dhamaantiin aad baan uga mahadcelinayaa jaamac iyo ayaan iyo dhalinyaradii xafladdan ka qayb qaadatay. Dad badan baa u mahadceliyo, ma doonayo inaan sii wado howlo badan ay qabteen runtii, ama UK ha ka qabteen ama regionkan ha ka qabteen. Waana ku faraxsanahay in xafladood kuwan la mid ahay ay dhammaan degaankan aynu degannahay ay ku sii fideen, oo loodhan karo Hargeysa Cultural Center ayaa qayb ka ah fiditaanka buugaagta iyo dhaqanka iyo aqoon isweydaarsigaas sii fidaya. Kelmaddan ay maanta la dooray ee ah dereska sunaasan baa loo sharaxay. Siciid Saalax baa runtii sunaasan u sharaxay iyo dadkii ka horreeyeyba. Waxaanu ku dari lahaa deris wanaagu dhaqaalaha ayuu isu furaa, nabaddu sii kordhiyaa, dadku isu sii baraa, shaqo abuurku sii kordhiyaa. Waayo waddamadu markay dan wada yeeshaan ayay nabaddana wada yeeshaan, markay dhaqaalo wada yeeshaan ayay is ilaaliyaan, markay cirka diyaaradahoodu marayaan nabadda dhulka hoose way dareenayaan, markay badda wada wadaagaan way isku xidhnaanayaan. Marka dhammaantiin darisnimada aynu ka shaqayno waayo danteenna ay noogu jirta dhinac walba. Culayska kale ee ah aqoonta la wada wadaagayaana qayb bay ka tahay. Annagu shirkad ahaan runtii waa ku faraxsannahay inaanu xafladaha noocan ah ama halkan ha ka dhaceen ama gobolka oo dhan ha ka dhaceen ama qurbaha ka dhaceen, in dhammaantooda aanu shirkad ahaan caawinno daawnahay dahabshiil iyo gruubka kambaniyadaba aad baan ugu faraxsanahay. Hello, I'll try to speak English. My English is not that very well. I'm so happy that I am part of you and we join you in this event. The theme that has been chosen, neighborhood, I agree with you, Ambassador. All the rains and all the environment we all share, some of the waters that come to Somaliland come from all the way from Ethiopia, the highlands, and vice versa. So I share with you 100% the way you explain that we are all one people in under the world. We all share same thing. We all want good environment. We all want peaceful environment. We all want good job. We want business environment to be together. And we all want to be coexistent. And the theme that's been promoted here is a welcome, I'm sure, for all over the region. I support this initiative, and I have been very supporting Hargeysa Cultural Center for a very long time, including Somali Week, because it brings people together all over Somali-speaking area, and I'm so happy that other part of the world, people are coming to this region now to find out the beauty of our country, the beauty of our culture, and the peaceful that we have here. And I hope when you go back, you will remember the welcome that you have received while you have been here. The Habshil support this initiative because it brings people together, and we will continue support this kind of initiative wherever it is, as long as it's promoting peace and culture and, of course, trade and business and job creation, which is our day job. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oon isowlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa
account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga Dahab Shield Bank International. Ku isticmaal mobile kaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal SIM card kaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugu la soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba qiimo aad u jaban. Ku xirnow shirkadaha xulkoodii Dahab Shield Group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba. Ballanteenu waa Dahab Shield. Dahab Shield Group.